koob iyo toban xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta mooshin ka keeneen waqtiga qaadashada liis oo muddaxiloodkooga dastuurka qaranku uu dhigay inuu yahay toban sano, balse xildhibaanadan mooshinka keenay ayaa sheegay in lagu soo celiyo shan sano. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee maanta golaha mooshinka keenay ayaa kala ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho, xildhibaan Dayb Xasan Axmed, xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budeeye, xildhibaan Mukhtaar Maxamuud Cabdilla, xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble, xildhibaan Axmed Cali Aadan, xildhibaan Daahir Cali Jaamac, xildhibaan Cali Maxamed, xildhibaan Saacad Xuseen Huruuse, xildhibaan Khadar Xuseen Sahal, xildhibaan Axmed Cabdi Shide. Mooshinkan ay keeneen xildhibaanadu ayaa waxa uu dhignaa sida tan: shirgudoonka golaha guurtida Soomaaliland markaanu aragnay in xisbiyada qaranka ay caadeysteen xadub gudubka dastuurka qaranka Soomaaliland, markaanu shakiil la'aan isku qancinay in xisbiyada qaranku hoy u noqdeen qabyaalada, markaanu aragnay in toban sano ku badan tahay habka iyo hanaanka dimuqraadiyadda, waxaanu soo jeedinaynaa mudanayaasha annagoo ah mudanayaasha hoos ku xusan in xeerka 14-aad qodobka 10-ka sane ah lagu celiyo shan sano. Waxaanu ku rajo weynahay in xeer hoosaadka 9-aad ku jirta aad nala qaadan doontaan. Allaah mahadle. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Star TV, Hargeysa.